fornimankaanu warka ay sheegayaan run maahane wiilkii reer hibal in hibal ahaa ninkii geesiga ahaa kaasay u socdaan waawaani iridan markaan ka baxno wax ugu horeeyo la sheegi doono dibadaha laska soo waxa ninaan kugu dhib ahayn kugu dheef ahayn markaad adiga roobku ku da-aya isagoo kuleel jooga markaad adiga kuleelka ku jirta isaga baraf u da-aya markaad adiga abaarta qabtid isaga mukeef u shidan yahay yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuba wafdigan heer federaali heer maamul goboleeda oo isla socda waxaa naga go-on oo ballan ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay cadaalad inay hesho wallan dul qaadan kora ama la dhegansado kora mase bini aadan feeray kora mase lan rayaga kora ma ku dheena meelun cid kasta oo dadaal ku jeysatay oo ku olol xumaatay oo kulku yin madaxweynada qaranka madaxweynaha dowlad goboleedkan far galbeed madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta garaan oo guddina intii xasaaray muhiimadda guddigi ley in muhiimaddiisa latin in walwiin ata ma kuwadna daban gudoomiyeshuurta madiuse ley shaksi shaksina la kulame micnaha jabay buu ahaa in time fayl i waqti fayla la siin halow lan welbo arantun intu ku dheeri xogogaalan